iyadoo maalinta shalay ahayd dunidu idin laga maamuusayay maalinta wacyigelinta iyo ka hortegidda cudurka kansarka, ayaanu magaaladani Mombasa waxaanu kala kulanay Dr. Dhaqane Cabdinuur oo ka howlgala magaaladani Mombasa isbitaalka Alliance. Dhaqtarka ayaa waxa uu sheegay isagoo si gaar ah ula hadlayay warbaahinta Star in cudurka kansarka uu ka mid yahay cudurada caadiga ah ee dadka ku dhaca, sidaasi awgeedna dadweynuhu ay raadsadaan daaweynta saxda ah ee cudurkaasi. Kansarka waa xanuun, xanuunada kale kala mid ah, laakiin dadka magu waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo wixii inuu meel caafimaad, goob caafimaad uu ka raadsan karo dabiib, meel uu ka heli karo maxaa la jiray xagga kansalinka mise wacyigelinta, meel uu ka heli karo daawadeeda, meel uu ka heli karo waxa inay yihiin inaysan jirin diagnosiska lagu sameeyo. Marka waxaa muhiimadda maalintan loo sameeyey mise bulshada looga wacyigelin waxay tahay in wacyigelin looga sameeyo in qofkii uu dabiib caafimaad u raadsan karo, siduu ku garan karaa calaamadihii, hadduu calaamadihii arko intuu tegi karaa. Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata ayaa Dr. Cabdinuur waxa uu sheegay in dadyowga dunida saddexaad oo ay dalkani Kenya ay ka mid tahay in qof markii cudurka kansarka laga helo uu isu arko in xaaladiisu ay tahay mid laga quustay, mararka qaarkoodna ay dhacdo in dadka ehelkiisa ay niyajab qofkaasi ay ku ridaan. Qofkii hadduu ku dhaca kansar shakhsi ahaan iyo faamiligaba waxay aad iyo aad ula murugoodaan qofkan inuu qof u dhamaato yahay, ama waalidka ahaado mise walaalka ahaado mise qof aqrib ka ahaado. Marka dadkeena ku nool Eastern ama Nairobi mise meel kasta adduunka ka joogaan, waxaa la rabaa inay fahmaan wixii inaysan qofka isu dhamaanin, qof inuu caafimaad raadsan karo, qof in daaweyn hadda ay soo baxeen casri ah, ama qofka tiisu ka dhintaa qadarta markay imaato qofka dee lama gudbaayo. Waxyaaba badan baa qofka asuu iska caafimaad wadada goyna gaari ku dhici karaa. Xanuunkana qof choice ula malaa waqtigan xanuunsanaya, waqtigan xanuunsanaya malaa. Marka waxaa la rabaa dadkii meel kasoo joogaan inaysan qofka aysan faquuqin, waalidkiisa aan la iska duwin, qofkii aan la dhihin qofkan kansar qabo aan laga cararin, oo dadkii bulshada lagu soo daro oo qof bini'aadamka maska ahaan psychologically ahaan qof bini'aadamka support loo siiyo, ilaa hadday waqtigiisa ay gashwa kaa. Laakiin inta kale qof in caafimaadkiisa xagga bulsho ahaan, xagga dhaqan ahaan, in attitude-ka mise fikradda laga qabo la bedelo, oo dadkii aanan loo arkin qofkan hadduu kansar ku dhaca mise wax ku dhaca aysan waa hore meelo badan loo aadi jiray. Hadda laakiin meelo badan waddan ka mid ah yaa lagu dabibaa caafimaadkaas. Hadda meesha aan joogno hadda coast waaye, meelo badan hadda oo laga furaa jirta, meel hadda la furaayo maanta camal. Ugu dambeyntii dhakhtarka ayaa waxa uu ka hadlay qaybaha cudurkan u qaybsamo. Midda ka xigta waa stage-kiisa 1, 2, 3 ayuu leeyahay. Stage 1 waa qofkii wixii markuu localize uu hal meel ku xiran yahay. Stage 2 waa markuu qajarka masiix uu koray laakiin ma weynaanin, spreading muu sameyn. Stage 3 waxa waaye qajarka waa weynaaday, lymph nodeska amase qanjarada u dhowa ayaa ku faafay, laakiin weli xibnaha kale jirka ma gaarin. Stage 4 waxa waaye marka qof qaybaha kale ku faafay waaye marka. Daaweynta cudurka kansarka ayaa waxay ka mid tahay kuwa ugu adag ee dhakhaatiirtu ay sameeyaan, iyadoona inta badan ay ku baxdo lacag aad u fara badan qofka uu ku dhacana haddii uu tabareer yahay jeebkiisa ka culus. Inta badana dalbada qaaraan dhinaca qoyskiisa iyo taageera dadka isaga u dhow. Maxamed Cabdi Bawtaan, warbaahinta Star, isbitaalka Coast General, magaalada Mombasa.